السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولكن حوق سدي برتان إن كلا سهاد لا ينا وحوق سد أوفيشال بإذن الله تبارك وتعالى. وحارجينا يا مانتا إن نسلف لقيناه موضوع عن كود جفنا إياها طبعا كنوع دوقنتا يقومني. waxaan noo soo idlaaday oo isla soo dhageysanay ama isla soo aragnay saddex kamid ah saddexdii ugu horeysay ee doqomada kuwaas oo ahaa daalay. maanta waxaan galeynaa saddexda xigta oo isku bahdaha oo ayaguna ah xalay. maanta mawduuca aan ku guda jirno ama doqonta aragno maanta inaan falaqeyno saddexdii xaaladeed kii ugu horeeyay. waxaan rajeynayaa insha Allah biidnaahi tabaaraka wa tacaala inaad si fiican adagaha ugu furi doontaan oo u dhageysan doontaan. ninka aan maanta falaqeyn doono ee kamid ah saddexda xalayda ah waxa lagu magacaabaa Xillihuu Uurreeyey Xoog Moode. waan filayaa in badan inaad isla fahmi doontaan ama aan isla qaabaan dhigi doono fikradaha aan idin soo bandhigi doono insha Allah iyo kuwa idinka ka dhex guuxayaan inay iswaafaqi doonaan. waan rajeynayaa ninka lagu magacaabay Xillihuu Uurreeyey Xoog Moode xaqiiqatan waa ninka ay ku saabsan tahay dhammaan 10kan doqon ee aan soo koobay qayb kamidana aan soo falanqeeyay. waa ninka ugu butoori weyn oo ma garanaysaa ugu liito ama ugu doqonsan 10ka doqon ee aan soo cayinay. haddaba waa maxay sababta? maadaama aan ku guda jirnay barnaamijkii la magac baxay badbaadada qoyska, waxaan soo sharaxnay oo muuqaalo hore aan kusoo sharaxnay ood ka heli kartaan barta YouTube-ka Xoog sida official ee aabaha iyo maaragtay doorka uu ku leeyahay qoyska iyo waxyaabaha looga baahan yahay oo ay koob ka tahay inuu u naxariisto ehelkiisa markaan ku leeyahay waxaan kala jeedaa xaaskiisa oo si ballaaran inuu ugu naxariisto ay waajib ku tahay, sidoo kale ilmihiisana aysan ka marnaanin naxariista ayada ah. maadaama aan isla soo qaabaan dhignay aabaha doorka looga baahan yahay ee naxariista ku aadan ee xilihiisa ay kaga baahan tahay, haddaba markay yeelato uurka waxa la yiraahdo amaba ay xanuunsan tahay ama ay maarta arrimo kale ay ku soo food yeesheen, waxa waajib ku ah ninka ragga ah ee aabaha qoyska ah in uu naxariista uu reerkaas maarta uu hayay uu sii laba jibaaro. waxaan rajeynayaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala mawduucan inay dhageysan doonaan qaybo badan oo kamid ah ninka aan magacan kusoo sifeynay oo ah Xillihuu Uurreeyey Xoog Moode. waayo islaantaadu markay walaca tahay waxay kaaga baahan tahay daryeel gaar ah, naxariis saa'id ah. markay ay cuslaato oo culeyskeeda uu soo siyaado oo xilliga walaca ay ka baahdana tabar yari iyo awood yari baa kusoo kordhayso. saas darteed marka waxaa lagaaga baahan yahay wax kasta oo culeys ku ah ee ka mid ah hawsha guriga ka jirto inaad adigu la qaabaa dhigto ee aad ka kaalmayso wixii aad u aragta inay ku culus yihiin si gaar ahna aad ka fariisiso adigu aad qabato. haddaba maxaa ka liito nin xaaskiisa ay xanuunsan tahay ee aan naxariisaan u muujin ee ay culus tahay ee 9 bilood ama 8 bilood ama 7 bilood ay joogto ee kaga fadhiyo wax walba oo guriga laga qaban lahaa inay ayada u soo qabato. wallaahi thumma wallaahi inaysan jirin doqonnimo ka weyn ee nin rag ah lagu magacaabo ama lagu tilmaamo inaysan jirin ayaan dareemayaa. ninkaasna waxaan siinaynaa doqonnimo darajada ugu sarreysa ee laga qaato. haddaba waa maxay ujeedka ama hadafka aan ka leenahay inaan soo sharaxno ninka la magac baxay Xillihuu Uurreeyey Xoog Moode? ujeedka koowaad ee aan ka leenahay waxa weeyaan ninka ragga ah inuusan ku teegsan xaaskiisa xilliga ay culus tahay ama ay kaga baahan tahay naxariista gacan saarka ah. waxaan rajeynayaa inaan isla fahmi doono amaba aan isla fahanay in naxariista ay tahay waxa koowaad ee ninka ragga ah looga baahan yahay ee reerkiisa uu ku dhaqo. sidaa la ajigeed biidnillaahi tabaaraka wa tacaala waan rajeynayaa in maaragtay haddii aad sifooyinkaas aad ku sugnayd maanta laga bilaabo aad adigu maaragtay dib isku xisaabin lahayd ee aad ogaan lahayd inaad tahay doqonta la yiraahdo Xillihuu Uurreeyey Xoog Moode. say uga waantoobaysana waxa weeyaan adiga oo wax kasta oo aad horay u ahaan jirtay faraha ka taagto. yacni faraha ka taagta markaan ku leeyahay ujeedkeedu waxa weeyaan in aad ka tanaasusho wax walba aad ku sugnaan jirtay ee aad noqoto qof qalbi jilicsan, naxariis badan, xaaskiisa xaalad walba ay ku sugan tahay wajaho inuu maaragtay ka caawiyo ama uu ku garab istaago. inaan isla fahanay baan rajeynaya intaas biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. mawduucanana wuu noo sii socon doonaa haddii rabbi raalli ka noqdo biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa in aad kusoo biirto gruubka aan nahay
bahda Xoog official. taasi waxay kuu sahlaysaa in aad noqoto qof waxyaabaha talooyinka aan soo jeedinayno intooda wanaagsan qof ka manaafacaada. adiguna waxaan rajeynayaa inaad noqon doonto mid nala wadaago fikradaha asaga ku jira ee wanaagsan si anaguna aan usoo bandhigno ee bulshada aan u siino. haddaba haddii aad iga daawanayso Facebooka, linkiga YouTube-ka waxaan kuu dhigi doonaa halka sare ee uu ku xusan yahay title-ka uu leeyahay videogan. haddii aad naga daawanayso YouTube-kana biidnillahi tabaaraka wa tacaala waxaan rajeynayaa meesha guduudan ay ku qoran tahay subscribe-ta in maaragtay ay kuu sakhirnaan doonto ama ay kuu fududaan doonto inaad maaragtay nagu caawiso inaad dhag siiso. haddii uu ku cajab geliyey videogan aan kula wadaagay ee muhiimadda u leh reerka iyo wanaagga uu leeyahay ninka naxariista, waxaan filayaa inaad maaragtay like saari doonto videoga. wixii fikrada oo wanaagsan ee aad noo hayso amaba aan ku khaldannahay ee arkayso inay yihiin wax aan wanaagsanayn eed nagala talin lahaydna ayadana commentiga ayaad noogu reebaysaa. hadduu rabbi raalli ka noqdo, wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.